madaxweyne ku xigeenka koowaad ee jubbaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka jubbaland. ismaaciil bashiir warsame ayaa warkan noo faahfaahinaya. madaxweyne ku-xigeenka dowladda jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha mudane maxamuud sayid aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta jubbaland. munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee jubbaland ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka jenaraal cabdulaahi sheekh ismaaciil faratag, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland, siyaasiyiin, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo kuwa amisom iyo ururada bulshada rayidka ah. tababarkan uu saraakiisha u socday muddo bil ah ayaa waxaa lagu barayay habka hoggaaminta ciidanka intii ay socotay munaasabadda saraakiisha tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa halkaasi heese lagu guwaabinayo ciidanka ku soo bandhigay kooxda heegan ee booliska jubbaland. ugu horrayn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada jubbaland jenaraal aadan maxamuud ibraahim koojaar, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tababarka saraakiisha loo soo xiray. shan iyo tobankii bishii toddobaad laba kun iyo labaatan waxaan tababar ugu furay hoolkan maanta aynu fadhino saraakiil ka kooban 82 sarkaal oo ka tirsan noocyada ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka jubbaland. muddada uu tababarkaasi uu socday waa 4 usbuuc, saacadaha waxbarashada ee ay qaateen saraakiishaas 4 toddobaad oo tababarku uu socday, toddobaad kasta waxay qaadateen 5 maalmood oo waxbarasho, maalin kastana waxay qaadanayeen 6 saacadood oo waxbarasho. guud ahaan 4 toddobaad ama 4 wiig saacadaha waxbarashada ay qaateen waa 120 saacadood wey. waxaa hoogga la saaray maadooyinka hoos ku qoran oo aanu arkaynay inay yihiin kuwa lafdhabarta u ah, aasaaska u ah, saldhigga u ah hoggaaminta ciidanka. la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga jenaraal yuusuf xuseen dhuumaal ayaa sidoo kale munaasabadda ka jeediyey dardaaran uu u soo jeediyey saraakiisha tababarka loo soo xiray. qof kastana inuu ka fikiro wixii aan soo marnay iyo magaaladaas siday ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay, inuu qof walba ilaa shalay lama dhalanine inuu qof walba ka fikiro oo horay loo sii socdo oo aan lagu mashquulin qabiilka iyo waxa aan macnaha lahayn inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo sidaan u socon lahayn, sidii maxaa wax yidhaahdaaye laiskaga horayn lahaa cadowga. sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee jubbaland ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya jenaraal cabdulaahi sheekh ismaaciil faratag. farxad bay noo tahay maanta inaan kala soo qaybgalno munaasabaddan qaaliga ah ee difcaddii koowaad ee saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maxaa la yidhaahdaa noocyadooda kala duwan ee jubbaland loo samaynahayo. wuxuu ahaa ay ku qalinjabiyeen inaan goobjoog ka ahaano aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa. waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaan rabnaa siday sheegahayeen muxuu ahaa saraakiisha gacantiidu ku haysay oo muxuu ahaa macalimiintiina ahayd iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga jenaraal cabdi mahdi iyo saraakiisha kale ee jenaraal goojaar ay ka mid ahaayeen waxbarashada la idin siiyey iyo usbuucyada qaateen oo qaaliga ahaa
iyo maxaa la yiraahdaa waxaad barateen ilaahay idinkiis inaad u faa'iideysaan. ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamuud Sayid Aadan. waxaan u mahadcelinayaa saraakiishii tababarka loo qabtay oo waqtiga dheer u samray muddada bisha ah oo aan ogahay si niyada inay u qaateen tababarkaas, isuxur qaameen, garteen inay wax faa'iidaystaan. aqoonta waa furaha nolosha. aqoonta waa wax kasta oo kuu hoggaamin karo inaad wax qabato. waxaan u mahadcelinayaa saraakiishii soo abaabushay seminaarka oo annaga madaxtooyada nagu qancisay inaan la qaadano, oo igu horreeyaan lataliyaasha amniga iyo ciidamada madaxtooyada, taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha nabadsugidda, iyo dhammaan saraakiishii kale oo xubnaha ka ahay hawshan oo cilmiga badan gelisay. gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii tababarka loo soo xiray. Ismaaciil Bashiir Warsame, wararka telefishinka Jubbaland.